waxay ila noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon in ka mid ahaa generaaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka gowladayaasha Soomaaliya ahaan jiray, marna taliyaha ciidanka biliiska, oo hadallo aan laaqi ku ahayn ama nin mas-uuli inuu yidhaahdo aan ku habboonay, oo ah in garaacistii diyaaradaha iyo dagaalada ummadda reer Soomaaliland lagu hayay inay sax ahaayeen. Isaga la yaabi mayno, isaga lama yaabani waayahay waqtigaa siiyey. Hadduu maalintaa mas-uulka ahaana, sababta keentay weeye in markay dadkaasoo kale taliyaan in ummaddii wada joog jirtay, ummadda Soomaaliya la isku odhan jiray, inay maanta fiin firirtay noqoto oo aynu aragno maxsuulkeedii meesha uu ku dambeeyey. Waxaa keenaya marka dadkaasoo kale ay taliyaan ama awoodaha noocaasoo kale ay gaadhaan, waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro ee guddiga wadahadalsiinta ee Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabiceedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna ammaanta la kala guri la yahay welida afaha dunida iyo maydkoodii badana maydkoodu sabaynayo meel kastana tacadiga lagaga hayo ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdoodu ay maalin kasta ka baxayso. Dadkii mas-uuliyadda lahaa inuu maanta oo saa u hadlay haddana uu u magacaabo inay wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ka mid noqdaan aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ka muuqatay inuusan serious ka ahay, uusan marnaba doonin in xal waara laga gaaro labada dowladood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxaan isleeyahay waxba kama duwanaa wixii hore aanu arki jirnay. Aad iyo aad baana u cambaareyna in hadallada noocaasi ay ka soo baxaan dad derechooyinka noocaasi gaadhay ama cid mar labaad ku dayday inuu ka mid noqdo dadka wadahadalada sameynaya. Ummadda reer Soomaaliland aad iyo aad baan uga tacsideynaya hadalka ka soo baxay ninka. Ummadda reer Soomaaliland waxaa leeyahay waxaynu nahay dal qarana oo madax bannaan buuxiyey shuruudihii dal lahaan jiray, sameeyey dhammaan wixii aynu ku taagnayna cagaheena ayaynu ku taagannahay. Qof iyo cid iyo qof gaaraynu marti uga nahay in dalkeennu hagaago iyo inaynu jirro iyo inaynu joogno iyo inaynu istifaacno iyo inaynu dal noqono cid aynu u daba fadhinaa ma jirto.